was doing it. Yeah. Ah,
waxaan sheegay ragan badaa waxaan cabbayeen iyaga bogsiinaya jikooga nabarada waa may qofku maaragtay xanuunku marka uu kriin kaahe xabad kriina xanuunkaaba ku daayaga waa amaa kusiyaba waxaan dhacnaynaa cayda caydima bukoota maxaa loo dhaa dee bugtaantanba isxil saarayso kan waxba gamaynaysa kriina iyo bule laga badaaba iyo tiqaada maaa moysa danteedii garanaysa ayada bugtaanta dhammaa danteeda garanaysa qof waxaysan baa bukooda aa a